gudoomiyaha gobolka mudug xasan maxamed khaliif iyo agaasimaha wadooyinka puntland ayaa waxay shacabka puntland ugu baaqeen inay ka soo qayb qaataan dhismaha wadada wadaagsan oo ku jirta dhismaha wajiga afraad markaasi waxay nooga soo diray halkaasii cabdiraxmaan aadan shire wajiga afraad ee dhismaha wadada wadaagsan oo xiriirisa galdhogob iyo magaalo xeebeedka garaacad ee gobolka mudug ayaa socdaha iyadoo ay jiraan gacan ay ka geysanayaan dadka deegaanada ay marto wadadan wadaagsan agaasimaha hay'adda wadooyinka puntland ee b h engineer maxamuud cabdinuur aadan iyo gudoomiyaha gobolka mudug xasan maxamed khaliif abgaalo oo dhowaan kormeer ku sameeyey halka ay marayso dhismaha wadada wadaagsan ayaa kulan la qaatay odayaasha deegaanka ballibusle ee degmada jiriiban ee gobolka mudug kulanka odayaasha oo ku qotamay isxog wareys sida looga qayb qaadan karo dhismaha wadada iyo qaabayn lagu sameeyo wadooyinka deegaanka ballibusle dhex mara markuu soo dhammaaday kulanka ay wada qaateen odayaasha deegaanka ballibusle iyo mas-uuliyiinta kale ayay waxay booqasho ku sameeyeen halka ay ka socoto dhismaha wadada wadaagsan ee oo ahayd duleedka deegaanka ballibusle waxaana saxaafadda faahfaahin ka siiyey injineer jimcaale cusmaan nuur oo gacanta ku haya dhismaha wadada wadaagsan dhanka kalena gudoomiyaha gobolka mudug xasan maxamed khaliif abgaalow ayaa ka hadlay waxa ay ka wada hadleen ayaga iyo odayaasha deegaanka ballibusle iyo waxyaalaha ay isla gaareen injineer maxamuud cabdinuur aadan agaasimaha hay-adda wadooyinka puntland oo ugu dambeyntii ka hadlay goobta ayaa soo jeediyey talooyin ku aadan isticmaalka wadada isagoona digniin u jeediyey baabuurta xawaaraha sare ku marta wadada ee qaada qaadka una baxda deegaanada ay marto wadadan wadaagsan dhismaha wadadan wadaagsan ayaa soo bilowday sanadku markuu ahaa 1999kii waxaana weli socda dadaallo ay wadaan dadka deegaanada ay marto wadada wadaagsan si dib u dhis loogu sameeyo cabdiraxmaan aadan shire somali channel gaalkacay